waa ay daawadeyaal waxaad la socotaan goobjoog TV oo dheer ayaa daawanaysaan gordhow waxaad daawateen oo aan idin soo gudbinay warbixintii ka sheekeynaysay sanad guuradii 2018-aad ee kasoo wareegtay markii wadankana xurriyadda qaatay gaar ahaan gobolada waqooyi waxaana toddobaadkan wadanku ku jiraa toddobaadka xurriyadda waxaa la dabaaldegi doonaa tan iyo bisha kowgeeda ama bishan codaad doonta ee July haddaba soomaaliya waxaa dhallinyaradu ay wajahayaan xaalad adag waxaana aada u yar marka la eego sida ay aaminsan yihiin khubaradu dhallinyarada wadaniyiinta ah ee wadanka aad uga taxadaraa taa beddelkeeda dhallinyaradu waxa ay bilaabeen in wadanka ay isaga tagaan oo ay tahriibaan maadaama aysan jirin cid ay u arkaan inay ku dayan karaan si wadankooda ay u joogaan haddaba waxaa istuudiyaha goobjoog TV marti igu ah xasan cabdullaahi mucallim oo ah wiil dhallinyaro soomaaliyeed oo dalka south africa kasoo sameeyey shahaadada masterka ama shahaadada labaad soona bartay cilmiga maamulka istuudiyaha ayuu iminka ila joogaa waxaan isla falanqeyn doonaa bal xaalada wadanka dhallinyarada iyo marka ay timaado sida loo heli karo dhallinyaro wadankooda aaminsan oo wadaniyiin ah oo sida dunida oo kale dhallinyaradu markasta waxay leeyihiin door weyn oo ka muhiimsan marka la eego siyaasadda iyadoo lagu xisaabtamo soo dhawaaw xasan cabdullaahi goobjoog TV kusoo dhawaaw tan xigta marka horan waxaa lagu jiraa toddobaadka xorriyadda waa mahadsan tahay xaaladeeda waad koraysaa waa mahadsan tahay xamuuli marka horeed waxaan salaamayaa TV-ga waana u mahadnaqayaa fursadaan ay siiyeen iyo dadkana daawanaya marka xigtana anoo ka faa'iidaysanaya intaan hadalka furanin waxaan la wadaagayaa hambalyada iyo dabaaldega wiiga xorriyadda kowda luuliyona soo aadan iyo 26-da iyo walaalaheen walaalaheen jabuuti marka waxaan leeyahay jabuuti hambalyo waxaana rajaynayaa kontestid guuradii ee kasoo wareegatay xorriyadda soomaaliya iyo midowgii waqooyi iyo koonfureed waxaan leeyahay ilaahay waxaan ka baryaynaa in ay dib dambe noogu soo celiyo midowgii hore sida u dhacay dee midowgiina iskama imaanaya waxay u baahan tahay waddadii lagu midoobi lahaa midda dhallinyarada marka sidaa sheegtay dhallinyarada dhibaatooyin badan baa haysto wadanka way ka cararayaan kuwii wadanka joogay hadda wadanka joogay wadanka inay ka cararaan ayay ku fakirayaan kuwii already baxay ee wadanka ka tagayna iyagana wadanka inay ku soo laabtaana aad bay u adag tahay waxaa keenayana waxay tahay duruufaha iyo marin habaabinta sida loo marin habaabiyo dhallinyarada hadda amaha lagu marin habaabiyo dagaal diimeed amaha lagu marin habaabiyo waxyaalaha kaloo ah in siyaasadii ay noqdaan dad aanan ka mid ahayn oo ama inaa siyaasada aasa dhallinyaro ka mid noqotidne waa inaa baasaboor yurubiyaan ah ama americana wadatid waaye culayska ugu weyn dhallinyarada haysta waa badan yihiin hadda meesha laga fiiriy ku xiran tahay hal culays maaha shaqala'aanta oo culayska waxaawaaye sababaya inay baxaan maanta marka laakiin dhanka laga eego ciilkaambinta in nin dhallinyaraha faca ah waxba aanan ku dheereen shahaado aanan wadanin laakiin yurubian basaborot guddoomiye degmo loo magacaabo adigoo wadankii u sabray master haysidne waxba aada ahayn accesskii aada helayni marka dareel xumo ayaa wadanka ku haysta dhallinyarada exclusive waa tahay dhallinyarada marka qudheed marka waa sax waaye culaysaas way jiraan oo aad sheegaysa qaarkood way jiraan dhallinyarada laakiin dhallinyaradii waxa leeyahay haba joogaane laftirkooda wadankii waxba uma oga oo wadankii xataa iskhilaaf in maaragtay ay xog hayaane uma xataa maalinba arkibaysa dhallinyaro xataa banaan baxda dhahayso danaheena maqan xataa sheegaysa marka horta adduunyada waxaa jirta basic need waxa lahayo baahiyaha oo hoose qofka markuu cunto iyo meel oo jiifta haysto ayuu wuxuu ka fikiraa meel qabow ku cuno wax kale sami qofka marka cunuga bajaajka wada ama cunuga yarka jaamacadda dhigta waxaawaaye waa loogu baahayaa inay revolution noqdaan kacdoon ay soobiyaan cidda banaanbaxaan ay dowladdii iyo dadkii maamulkii ay ku dhigaana waa wax loogu baahan yahay dhallinyaradii ay soo xaqooda soo dhacsataan laakiin qofkii $10 maanta oo reerka biyolaha markuu raadinayo waxaa waaye tiisa ayuu fiirinaya marka tan kale qofkii justice iyo ma helaayo qofkii cadaalad haddii u ballan baxa dhib soo gaaro dadkii dhallinyaradii waxaa waaye isku sii uma jihisna midna wuxuu ku fakirayaa waxaa u dhegan inuu baxa midna waxaa u dhegan inuu lacag xado ilaa systemkiiyaa system corruption ah oo xatooyo ku dhisan wuxuu qofkii arkayaa nin macalin dugsi aan waxba soo baranin tawasiir
qabaadba wareysiga marka hadda South Africa joogtay wax ku soo baratay ilaa waxbarashada sare haddana waxa tahay dhalinyaro nin dhalinyaro ah haddana laakiin u dhaqaaqa dhalinyarada doorkooda hadda xaaladda maanta markii aad fiiriso dhalinyarada ay ku sugan yihiin kuwii hadda aad ka timid oo South Africa kale ay ku sugnaayeen hab fikirka u dhexeeya si u kala fikiraan wallaahi horta dhalinyarada Soomaaliyeed waa dad dhalinyaro oo Ilaahay siiyay qab Ilaahay siiyay dadaal dowlad la'aan ayay nool yihiin jaamacadaha ma haystaan wax ka bixiyo way dhiganayaan reerar bay leeyihiin noloshii way la dadaalayaan dowlad kabta leh oo waxaasi kabta wiilim aanan helin oo wiili dowladdii waa dee hadda ay bilaabanaysaa dhalinyaradaasna waa dhalinyaro dowladdoodu u dhisan tahay oo wax kasta waxa waaye xataa u dagaalamaya in wifi hotspotka internetka inuu fur lagu siiyo u dagaalamaya iska dhaaf waxbarasho waxbarasho dugsi sare iyo dugsi hoose waxaasina kasa dhaafe jaamacadii in loogu dhigo wax bilaash ay u dagaalamayaan dadkaana waxay u dagaalamayaan wadadii amarihan iyo wixii anaga aan wax ku raasanayn bisilaana la fuuday marka ma isku bardhigi kara marka barbardhigas laga soo tago soomaalida markii ay gumaystaha dagaalamaysay markiiyaas waa 13 dhalinyarada ay joogeen waxa leeyahay aqoonna ma lahayn hantina ma haysan laakiin waxay haysteen aragti iyo dadnimo waqtiga keenaya waqtiga ay hoggaamiye ka dhigaya sometimes hoggaamiyaha waa dhasha hoggaaminimada mararka qaarna marxalada ayaa ku sababto marka SWL-ka xilligaasi waqtigii ay haysteen waqtigii ay ku soo aadeen maanta waxa waaye lama dhigi karo sidii oo kale dad wax soo baxaan lama dhigi karo maanta revolutionary-ga kacdoonka u baahanahay waa kacdoon inaan la socdo u baahan waa kaciga maanta taagan mandela tusaale ahaan nelson mandela haddii aysan apartheid jiri lahayn gumaysi jiri lahayn hiira ma noqon lahaa su-aal taagan waay haddii oo gumaysi jiri lahayn ma jiri lahaayeen SWL 13 qof waa su-aal adiga may ahaa meel fudu laga qaadanaha dhalinyarada maanta joogta ma aha gumaysi ay iska dul qaadayaan inay haystaan malaynayaan laakiin maskaxiyan baa loo haystaa waxbadanlamaalahay laakiin gumaysiga dhowr siyaabood waay economic gumaysi waxaa jir dhaqaale gumaysi siyaasadeed dhalinyarada soomaaliyeed maanta xor ma aha waxayna xor ka ahayn dhaqaalihii exclusive ka yihiin waxa waaye dadkii qaarna waxay noqonayaan rija way aad bay lacag u yeelanayaan dhalinyaradana waxay ku shaqeeyaan wax aan noloshooda markasifiqirtoobayaan noloshooda waxaysan ku fikiri karin inay la jaanqaadaan dhalinyarada adduunka kale siyaasadii exclusive ka yihiin inclusive maaha oda dhaqameed waxaa waaye ma hore ma dhigaayo qof dhalinyaro ah si constitutionka loo qoran qof 30 sano jeer madaxweyne ma sharxi karo guddoomiye baarlamaan qof 30 sano jeer ma noqon karo maanta inta yiist ah waxa waaye dhadhaqaaqaysane ee siyaasadda ku jirto waa dad yuruuyan passport haysta ama qof kusoo galay $150,000 ama $1,000,000 kusoo galay xil kusoo galay dhalinyaradaana ma haysato marka waxaana la gudboon laakiin maxaa waaye waxaana la gudboon waxaa waaye in aan fahanno in dhimashada aysan laba ahayn hal mar la dhimanayo banaanbax iyo kacdoon nidaamsan oo aanan qori iyo dhagax aan ku jirin oo cadaysan oo gabayo leh oo laga hadlayo dhibaatooyinkana haysto nimid la wajahayo iyo dhalinyaro aanan u kala dhuumanaynin siyaasiyiinta dhalinyaro ka madax banaan siyaasadda hogaamiyaal dhalinyaro oo ka madax banaan siyaasadda siyaasadda ma xumo laakiin waa la xumeeyey soo marka waxaa u baahanaa si dhalinyarada loo matalo aniga maanta waxaan wataa fanaanad sugaal caadi wataa inaad jaakad soo qaato oo suud soo qaato oo soo labisto aan wadaa laakiin qofka hadlaya waay dhalinyaro waay muxuu ku sugan yahay bajaaj buu wadaa wadaa laga soo celinaya muxuu ku sugan yahay wuu tahriibaya muxuu ku sugan yahay jaamacaddii ayay ka baxayaan oo qarraan ka baxayaan dhalinyaradaas baa la hadlayaa marka inaan relied gareeyo oo aan iyaga mateli karo dhar ahaan maskaxiy ahaan markaa wadada soconaya inaan iyaga aan la mid ahay inaan tuso waay si kasto access aan u heli karo meelaha qaar haddana waa inaan ogahay
dhalinyaradan in la jiheeyo inay baahan yihiin dhalinyaro yaryar ee hogaamiyaha sheeganaya ee siyaasadda ku maran ee corruptedka ah musuqa musuqmaasuqa wado waa in aan iska qabanaa as laakiin waa tii dhalinyarada gudboonayd iyo tallaabooyinka laga rabay dadka dhalinyarada ku hoosnayd yihiin siyaasiyiinta ama dowladda ama qeybaha kale bulshada siyaasiyiinta oo dhalinyarada ah waa mawada xumo laakiin dhalinyaro ma kumahelin sama xafad ya laakiin dhalinyaro ma kumaimaanin dhalinyaroma kumaimaanin midan kale dhalinyaronimadaba kasoo qaad dadka hogaamiyaasha dhalinyarada ee maanta dhalinyarada ah ee hogaamiye dhalinyaro sheegana muqdisho ani muqdisho ka warhaya soomaa ni maanta ka warhaya xogta ahayaa sheegaya waxaa waaye soddon shan sano dhaafeen adiga waa taqaanaa wariibaa tahay aynoo aqaana waa aragtay laakiin wax qabtaa muhim soma wax qabta inay wax qabtaana muhiima laakiin laakiin horta dhalinyarada iyaga isku fakiri miyiin dhalinyarada arrimahooda ma ka hadli karaa muxuu kufa qoran dhalinyarada waxay isku fakiran karaan waa in ardayga axmaguri dhigta ee ardayga rafici dhigto ee 18-19 sano ka weyn ardayga suuq xoolaha degan ardayga ninka dhalinyarada suuq xoolaha degan waa in ay helaan hogaamiye matali kara hogaami dhalinyara oo matali kara oo aanan bulad bulfi waardiinanin taas waa mid xasan adag wata taas waa mid laakiin haddana dhalinyaradii waxaa jira dhalinyarada waxyaaba badan oo ma awoodno aan laga yeeli karin oo kale in wadanka dhalinyaradan ay wadankooda ay aaminsan yihiin oo ay yaqaanaan inay caan leeyihiin oo ay yaqaanaan maaratay oo taariikhdu ay yaqaanaan soo marka haddii marka dhalinyaradu ay shaqo waayeen haddii aad tiri noloshoodii way adag tahay haddii ay bajaajo wataan haddii ay wadanka tahriibayaan laakiin weli waxaa leeyahay dhalinyarada laftirkooda inkastoo ahayd in cid jihaysa la helo haddana dhalinyaradii kama soo bixin basishinka loogu baahan okay horta dhalinyaro yaa diyaariyo institution baa diyaariyo iskuulada baa diyaariyo iskuulkeena manhajka lagu dhigo ma ku jiraa hal maado oo ku saabsan taariikha soomaali lagu baro taariikhaha waxaan barnaa dembi maha islaam baa nahay inaan barno waa taariikhaha islaamka laakiin taariikha soomaali ma lagu baraa dugsi qur-aanada mala fasaxaa xilliga oo wiig aan kore mala fasaxaa safaaradaha wadanka ku yaala ee dhalinyarada soomaali ka shaqeyso fasax miya wiigan isbuuco fasax miya ma aha shalay baa fasax ahayn shaqaalaha gaarka ah ee soomaalida ah kuwa maka hadlay daboolkooda ee safaaradaha ka shaqeeya ee un ta ushaqeeya shalay lama fasaxin shaqadii aadaayeen maalin qaran ma ahayn maalin qaranna way ahayd kooda nin la fasaxayn ma umalinayo dugsi qur-aanka cunuga dugsi qur-aanka markii la fasaxa loo fasaxa maxaa maanta loo fasaxay kooda nin liyay laakiin muridka la fasaxa mawlid kale kala fasaxa ma inaa diintii inaa loo fasaxa waaye oo anaga islaam baa nahay laakiin wadanimada waa qayb ka mid ah waxaydiisay dhalinyarada inay wadaniyiin noqdaana ma qofka markaa soo dhasho haddaan loo sheegin in oo soomaali wax lahay jirto in wax lahay sol ma jirto haddaan loo sheegin oo iskuulkii aan lagu dhigin oo iskuulada qaarkood aan la fasaxin kooda nuliya qofka goor u arkaya ninka siyaasi u noqonayana siyaasi u noqonaya ama beesha kasoo jeedo ama beel kale kasoo jeedo ah nin qurbaha tagay eeba la aaminsan yahay haddaadan wadanin baasaboor ajnabi ah ma geli karta siyaasada soomaaliya waxaa lagu gabagabi karaa dhalinyarada bajaajleyda ah dhalinyarada siima dhigato dhalinyarada dhigato axmaguri kuwa suuqa xoolaha degan kuwa jaamacada kale dhigto in ay soo baxaan in ay sida tuniisiya wax ka dhacay oo kale ninka dhalinyaradaha markii loo diiday inuu qoorta ku iibsado wadada oo ay buryeen isku gubay madaxtooda horteeda dal dhan u badbaaday dal dhan madaxas guuba dhahaye laakiin waxaa lala yimaada aan baxno aan balanbaxno markaa balanbaxn dahayd waxau leeyahay oo waxba oo la dilayaa war dadka dhintay ee 500 qof ay halka maal dhintay inay dhimanayeen ku talgalayeen ya laakiin dhimashada waa islaam baa nahay midaa kale inaa dulinimo ku noolaana maaha maalin kasta waxaa leeyahay ilaahay hana gaarsiisana ka dambo xoriyada dab ilaahay hana u gaarsiiyay basbash iyo barwaaqo basbash iyo barwaaqo kuma timaado hadal iyo sheekosheeko waxay ku imaanay waxaa u baahan nahay hogaamiyaal sida hogaamiyeyaasha afrikada kale sida maleema julius maleema oo kale garabka dhalinyarada anc ha jir haddana eff xisbiga soo furtay dhalinyarada firi maanta dhalinyarada soomali waxaa leeyahay falastiin waa la gumaystaa soo ma wado kasoo ka xirada soo ma meel waxay ku jiraan xabsi oo banaan soo ma haddana maxay suubinayaan dhagaxay bay tuurayaan maanta annaga dhagax inaa tuurna ubaahani system dowlad ba haysanaa nabad iyo nabad ba haysanaa soo ma nabad iyo nabad ba haysanaa farmaajo oo dhalinyarada inuu wax u ogol yahay
sheeganaaya baa haysana madaxweynaha soo ma aan ka faa'iideysano jaanis baa haysanaya asiga inaan u tagno aan marandam u geysano inta od si arabno midda kale dowladda waxaa u diraya baaqa hadda waxaa la diyaariyaa sanad guriga kuntan ku sheegaya hadalkaan runta waay inaan diisano araba waxaa waaye waxaa dabaal degaya bas dadka madaxda ku agdhow gobolka banaadir kuwa ka shaqeeya injineeriista la shaqeeya iyo dadka la shaqeeya madaxtooyada ka shaqeeya ya iyo asxaabtooda iyo kuwa oo aaminsan in madaxweynaha uu qabiilkooda yahay maadaama ya dadkaas bisa waxaa la rabaa in soomaalidawadooyinka lafuroamnigana la ilaalinayo xasan aad umaadsan tahay dawadayaalkaasna wuxuu ahaa xasan cabdulaahi oo u dhadhaqaaqa dhallinyarada ahna wiil dhallinyaraha oo shahaadada masterka maamulka kusoo diyaariyey jaamacadda johannesburg university ee dalka south africa waa kaaga horeysaga intaas ayuu inoo joogaa iminka.